ayadoo maanta ay ku beegnayd maalinta koowaad ee ololaha xisbiga mucaaradka wadani ayaa mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbigaasi wadani waxay dabaaldega munaasabadda isu soo baxa taageerayaasha xisbigaasi ay kala qayb galeen degmada Laasgeel. Mas'uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen Siciid Cabdi Reygal, gudoomiyaha gobolka Washington ee dalka Mareykanka ee xisbiga wadani, xogeyaha ciyaaraha xisbigaasi Yoonis Axmed Yoonis iyo ambaasad Suhuur Xasan Abiib, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Laasgeel ee xisbiga mucaaradka wadani ayagoo mas'uuliyiintani hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen: deetana oo dhalinyara oo aqoonyahanna oo haweenle oo soo diga rogtay waxaan u baahanahay in la qaabilo kulmiye 7 sano uu dalka shaqay u haystay waxana muu qabannin wuxuu iibsadeena waad ogtihiin dalka wuxuu ka madaxeena halay maanta in aanu la madaxeena in loo soo dhiibaadalo 7 kale miyey idin la tahay guushu waa yama ugu dambeeya nin walaba kaarkaaga soo dhaweeyso insha Allahu ta'ala dhammaanteen waxaanu ku wada soconay ah inaanu waddankan cadaalad keenno inaanu dhaqaale dib u soo celinno in hantida dalka la boobay la soo saxo waxaas waa waxaanu ku wada soconno geel weyna wadawaka adiga arkaya taarbuna kana wey aniga xukuma ana u wey soo garan maysa dad ugu wey baa adiga sadex boqol iyo ariga ii qurwa ee dastuurkii ugu sameeyay ee madaxweyne Riyale inuu isaguna u hirgeliyay dawladnimada iyo dastuurka iyo doorashooyinkii halka ay maanta maraysay lagu riday waa aragtaan si rag iyo horeydii ka waramay in meel walba albaabadii loo xiray dad waxaan u wadnaa hoggaamiyahayna oo bulshada isku wadi kara Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi baan wadnaa waa nin la tijaabiyay hoggaamintiisa waa nin bulshada isku wadi kara ninkaasaan doonaynaa inaan la dhistaan deegaan ahaan ma yeelayno inaan lagu dhaado isku deegaan baynu codka keena deegaankan wax qabad la'aan baa ka muuqda deegaankan sida odayaasha xafaddu sheegayeen laba dagaal baa ku socda dagaal madaxtooyada baa ku socda kow iyo dagaal la yidhaahdo isku jiil baa nahay isku deegaan baa nahay labadaba wayn ka xoroobaynaa aad bay idin soo salaamayay hadduu karayo maanta meel kasta way istaagi lahaa laakiin se dhammaanta wada cunraynay maanta waayaan sadex ciraba shaqaysaan markaa waxaa kale idinku waarinayaa inaad codka wadada siisaan xisbigeenu waa xisbiga isbedelka dadkaa doonayaa annaguna waxaanaa xisbiga dadka iyo dalkaba ku hoggaamin doona cadaalad waxaa munaasabadda soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Washington ee dalka Mareykanka ee xisbigaasi wadani Siciid Cabdi Reygal farinta waxaan u diraya Cumar Shacayb waa ninkii soo istaagay markii dekadda loo diidanaa oo dagaanku ka mudaharaaday asaga iyo afar la socdaan inaanu danta dekadda ku jirto in la iibiyo oo horumar gaari noqon doonaan maantana dekaddii waa taa albaabadii u xirmeen maraakiibta saddexda biloodii maanta way fadhiyaan wuxuu Cali Xoorxoor ka diiday dekadda inuu saxiixo dee waxaas u arkayay Cali Axmed Star TV Hargeysa.